munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu furayay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada baydhabo waxaana munaasabadda goobta lagu furayay goobjoog ka ahaa madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen guddoonka golaha shacabka koonfur galbeed cabdiqaadir shariif sheekhuna may labadiisu ku xigeen iyo mudaneel ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 108 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo marta sharafta qiimahoodii kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxa ka socotay ombos odayaalka dhaqanka waxgarad culimaawdiin goobta munaasabadda lagu furayay kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya khudbado kala duwan ka soo jeediyey dhammaan marta sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu furayay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya haddii madaxweyne naqdo lahay walwalba oo meelaha ku muuqdo dadkii la afrabarkan haayo eedaan maasimi maadaama uusan la sheegay inay maata kana naqno mafalaan haddii la ka sheegay shabdhawaana re maka dheeralaano eedeedaan maasimi mudaniyaale ii mar waaweyn may rognanaa waxyaalo badan oo aanu ka faadna korno haddii unayna dhaqanka mayla dardaarmaana xildhibaanada sharafta leh xildhibaano maya tiina dadkii masiirka maamudaan la ka aamin inilay baahiyeen in mar walba usan teeganaado markuu ka horeeta sharaftatiisiinu usilaalayo Juan Pablo Martínez Merraise, Silvio Rodríguez Merraise, Wes Lindasana. Vamos a confundir el panorama de la doctora de Silvio Rodríguez, pues Silvio Merraise, la madre Aui. Esto es lo que te pusieron a la hora de que la sangre de la de Canao, que igual hay una manera de trabajar, que se ha hecho sin otras. Y el otro día que Merraise, hablamos con Pablo, waxaan tahay raayse ee afartan debiyi talaamada qabanayna aan tii boondiga uu isaga qorayta uu ku dhigay isaga qorayta ma ay boqay isaga qorayta yaa muddo doonay qolasteen inta tartan muddo doonay insha Allah barnaamaan tartay boqo qodobnay boqolay qodayashay qodayda comfortable ila la barkay tartan leh boqo qodobnay insha Allah waxaan jeenay boqolyo sahay boqolay boqolay wajiga oo soo tartay comfortable Sinaj waxaa ku yimid dibasho iyo guddiga ay sababtay oo maray bixiyay dib qofadigii oo toobade baarlamaanka la xulayo kulliye levane yona kooxda beer wakiilaha oo adoro leeyahay madaxweynaha inta ka beena tarisi may waan si gofeliyay aan sahilad si simbooqdin madii oolto boore martay sagal oo malayn dadka kooxda beer tanoo wakiil ku yeedin marka afkiddu shareeb iyo talada shareeb yaa isin hordareen guddi la siigadmadi falka soo laba isin qaada sajeeka wakiil guddi leeyahay oo noo tooti laba midii ka fayla ee qaadana la siigo oo la siigo goolali I'm so many organize these efforts and stand ready to support them as this seventh session begins there will be a lot of work to do by the regional assembly. AMISOM, through its new civilian component in Baidoa, is ready to support the assembly in whatever capacity is needed. Likewise, AMISOM military and police will continue to offer their services across the southwest states and ensure the regional assembly can conduct its business of registration. waxaa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May isagoo mikrofoonka ku soo dhaweeyay madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan faqarta labaad ee qodobkaas waxa ay leedahay kan fadhiga sulmarka uu dhamaado goruhu wuxuu qaadanayaa ee laba bilood oo ee kooxda guud ee baarlamaanka waxaana ku soo gaaray
طبعاً تصدح هذا الطلب كاسم حيا كسر سوى حلينا هديس الوجرة أول كالفضيل الراعي وآيقاب وكوكو حسنة مركز وحاك الفضيل اللي تدري هاي التاريخ وهو رسا سوف تدلك الحمد لله رب العالمين كالفضيل فريدان في سلامة وفاهم جدو الكيسين دي بلو بي رسل وكوع سنة الرسل بالعرماني كالفضيل لحال وصوحة مرتفين النص وحيطي يمانت او كالفضيل تدوات فريدان كيسة وحو جد وحو كفر من البرلمان كان السوى فاصل جد وحو كنت بسرعة وهيد معانت وشان يلواتك بشا نكون في سكوان السبوية معانا دولة يعني المقوين حكومت وحي كهو قلي دونتا فرش هوليت سنة الله كاسو اي فوق اي حيين لما انجي ملوين كرلانيه بسنة عيوف إن لقاره وحان صلت والبو لما تكيسة لغو سمعين دونا دي بقويس سلو قيمينه وحيابه قبصومي وحي عن قبسومين يصابها عن قبسومي وعليه وحن كل واقع يا إن كالفده تبدوال إبراها وكيلة الدولة الدولة كفر بالبيت سومالي وصف رسمي أخ وفرية وحن نتبقى الغلية يا بليسي يسيني شرف ترهي أرسو حالكتين قولها مرت الشرف في حلوانة الشرف ترهي وأن وفرية كالفده تبدوال بارماكي كوبات وحن نقل السباية وشغل واجبات أدرى النوية اللغة وإن السباية الشعب في مصوت وطيق وفرق البيت وحتى وكيلة الشعب تكون فرق البيت فيك وفرق البيت من البيت الجوغة كل هذا كتعسيره يكون بادية جو كل وضحيقة من دروفة ومد والبن ومد خلقات الانتهي ويكون كتعي أمنية دقالها فرمركة بنشل انتبه وحي كسبايا sikasta ay haataba baarlamaanka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo maanta furmay kala fadhigiisa 7 ayaa hor yaala xukuumadii uu soo dhisay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed nafta garaneen ay ansaxiyaan iyo shaqooyin badan gudoonka golaha shacabka koonfur galbeed Abdulqadir Sharif Sheekhuna May ayaa dhamaan baarlamaankii soo xaadiray maanta xaflada lagu furayay kala fadhiga 7 ee baarlamaanka waxa uu ugu digay in 27ka bisha 2 2019ka ay soo xaadiraan halka baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya si ay u gutaan baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya shaqooyinka hor yaala Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo